gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle oo maanta booqasho ku tagay isbitaalka weyn ee Madiina ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee General Sulub Ahmed Firin iyo maamulka sare ee isbitaalkaasi ku wareejiyay lacag hordhac ah oo lagu talagalay wajiga koobaad ee dhismaha xarunta gargaarka degdeg ah ee isbitaal Madiina taasi oo u dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xaruntan ayaa loogu talagalay in lagu la tacaalo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku waxyeelooba musiibooyinka ka dhaca Soomaaliya si loo helo xarun caafimaad oo ka jawaabta baahiyaha degdeg ah ee soo bixi kara xilli kasta ayaana keentay hirgelinteeda hay'adda Sodma ayaa ka go'an horumarinta caafimaadka iyo ka jawaabista xaaladaha degdeg ah waxaana deeqdan ka mahadceliyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo maamulka isbitaalka sidoo kale gudoomiyaha iyo taliyaha ayaa booqday qaybaha isbitaalka iyo dhaawacyadii hay'adda dhawaan Muqdisho ee keentay kuwaasi oo ku waxyeeloobay qarxii baladweyne agaasimaha waaxda caafimaadka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Dr. Cabdullaahi Muuse Axmed ayaa ka warbixiyay lacagta hay'adda Sodma maanta ku wareejisay taliyaha ciidanka booliska iyo maamulka isbitaalka maanta waxaa noo suura gashay hammi ama higsi muddo dheer shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay maaragtay ku taameen oo ahayd in loo dhiso trauma center meel lagu xanaaneeyo dhaawacyada dadka qaba dhaawacyada maxaal yiraahdaa culus ee maaragtay emergency-ga ah runtii maanta waxaan halkan ku wareejinay lacagtii loogu talagalay in lagu dhiso dhismahaas qayb ka mid ah oo maaragtay dhawaan uu noo dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre lacagtaas waxaan maanta halkan ku wareejinay lacag dhan 375,000 oo dollar oo u dhiganta 130% lacagta shaqada lagu qabanay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka oo horkacayo gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle mar walba waxay u taagan tahay garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan haday noqon lahaayeen dhaawacyada ka soo gaaraya shaqooyinka ama qaraxyada dhacaya iyo dagaalada socda sidoo kale waxay hay'addu mar walba u taagan tahay in maxaal yiraahdo wax ka qabato xaaladaha arrimaha binaadnimada ee waddanka ka jira guud ahaan maantana waxaa Ilaahay mahadiisa noo suura gashay inaan lacagtaas ku wareejino taliska ciidanka booliska maamulka isbitaalka oo wada jira inaan maaragtay maanta lacagtii halkaas naga gudoomeen sidaad arkaysaan shaqadii ay hadda socoto oo ay bilaabatay waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa in dhawaan shaqadaas ay dhammaan doonto oo ay noqon doonto xarunta ugu weyn trauma centerka ugu weyn ee waddanka Soomaaliya ama Geeska Afrika ay noqon doonto gudoomiyaha guddiga sare ee isbitaal Madiina Dr. Sheikh Doona Salaad Cilmi ayaa ka mahadceliyay deeqdan farxad weyn bay noo tahay maantay munaasabadan lagu wareejinayo kharashkii loogu talagalay dhismaha emergency centerka isbitaal Madiina boqolkiiba 30 maanta lagu wareejinayo maamulka isbitaalka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhagax dhigay mashruucan iyo hay'adda Sodma oo maartay yani maalgelinaysa taliyaha booliska oo asaguna qayb weyn ka qaatay guddigii ka mid ahaa mashruucan u xil saarnaa heer wasiir iyo heer ka hooseeyaba intaba waa umad celinayna cid kasto ka soo qayb qaadatay isbitaalkan la iskaga sheekeyn maayo doorka uu maartay Soomaaliya u leeyahay xaaladda hadda lagu jiro iyo weligeedba 30 sano la soo dhaafay ama ka horba isbitaalkani waxa waaye sida la sheegay trauma center emergency-ga ayaa aad cirin ugu ahaa marka maantana waxaa la sameynayaa emergency weyn oo u qalma oo maxay to aad u ballaaran taasina maartay aad baan uga mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adda Sodma iyo taliska booliska intaba siday u caawinayaan isbitaal Madiina ilaahay idin barakeeyaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho